qisada maanta aan rabo in aan idinla wadaago waa qiso jacayl ku bilaabatay laakiin halis istaagtay labadii qofood ee qisada ay ku saabsan tahay midigeeriyoo allaha u naxariisto dhibaatadii qisada dhexdeeda lagula sameeyey ayuu aakhiro u aaday qofkii kalena ilaahay waa jaliile maanta halistii ugu badnayd iyo nolol aan geeri waxba dhaamin ayay dhex fadhidaa sidaa daraadeed qisadan oo xihiidhsan somalilan ilaa iyo mareykanka waxaan rabaa inaysan noqonin qiso aniga a idinkaga sheekeeyee bal aan ka wareysanno goobjooga sida qisada ay u dhacday waafi waa application casriga oo aada ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda ka dirsan lacagaha ka maamula bangiga kusoo wac soomaaliya qiimo jaban waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida salaamu ullaahi calaykum saaxiibayaal meel kastoo aada joogtaan soo dhawaada waa mar kale iyo walaalkiin cabdilcasiis rieri waa qiso iyo qalbi taabat durdurka qisooyinka aan idinla wadaagno waa kuwo ka yimid inta badan mujtamaceyna waana qisooyin kala duwan waxaan soo qaadanaa qisooyinka aan isleenahay wax badan ayaa laga faa-iidi karaa adduun iyo aakhiraba si dhalinyaro fara badan ay u dhagaystaan ugana badbaadaan dibindaabyo iyo haliso noocan oo kale a inay ku dhacaan qisadan waa khiyaano waa qiso ku saabsan cadownimo tii ugu ballaarnayd iyo weliba nolol ku bilaabata ayadoo dhanba isdabamarin xasad ilaa iyo markii dambo labadii qofood ee ka dhexaysay midna aakiro u holeelo midna adduunka dushiisa uu kula noolyahay dhibaato iyo weliba ilhaano xanuun alcaasima hosbital waxaa ka howlgalaa dor haytam axmed cabuud oo loo aqoonsaday dhaqtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala-aanta dhaqtarku waxa uu sameeya qaliimada burooyinka minka furista tubooyinka ugaxaanta dayactirka dabca kaadihaysta dumarka fiiro gaar a dhammaan qaliimadu waa layser qisadan waxay kaga duwan tahay qisooyinkii hore ma ahan mid aniga aan ka sheekaynayo laakiin waa qiso aynu ka waraysan doono labada qofood ee qisada ku dhacday qof la dhashay oo ku aabbaa oo ku hooyaa ilaayo iminkana raba qisadan buog in laga qoro la murugsan la xanuunsan balse waxaan codsanayaa dhegihiina naamaahiya si dhallinyaro fara badan aan u badbaadinana iyo dad farabadan soomaaliyeed qisadan intaad qabataan meelo fog gaarsiiya qisooyinka aad haysaanna qalbi taabad a gmail com noogu soo dira saaxiibada qaar qisooyinka aad noo soo dirteen waa haynaa wax ma i loobin laakiin dhibka jire wuxuu yahay qisooyinka waan kala xulnaa si ay usoo kala horreeyeen amba u kala saamaynta badan yihiin ayaan idinla wadaagnaa waxaan kaloo soo wadaa qisooyin lasoo hor fariisanaayo oo ah qisa bodcast waa idiin soo gudbin doonaa balse marka hore aan dhagaysano gabadhan soomaaliyeed iyo qisada xanuunka badan And i got this to score for him, God willing. we're going to cook some. And what else? don't know what else. And it's good in that car. You know, it's good to educate people, so people will know what's out there. And what else? Alayhi rahmah, Marek and Buchogi, his father was called. He was about seven years old when he came to us. And. Um, and he was married first when he became when he finished high school, he got married, his first wife, and Allah Gabadi Whurisugur Sede, Gabriel Beaudache, ukatege and Way and Gabadi was gonna Afghan Wayan, uh Cham Addus Kate, Cham Addisuda Meste, Shaku Hale, Shakadi magaladi with Gana Uko Washington DC Wuguri waxaa dhacday long stor to makshor walaalo hadalka soo gaabinayo araben buug ka qoro marka in yaro kooba maraba inaan kuu sheego si dadka walaalo aad maragta ay ugu noqoto lesson asmaan waalaga a lesson inay u noqoto wax maragta laga digtoonaan karo laga ditoonaankaro in ugu noqoto dadka waa dhacda walaalke walaalo wuuutagay somaliland buu tegey Uh, shaquu u tegay somalilan hayad buu raacay hayadii markuu raacay uh, waxaa dhacday in uh, gabadh uh, is barteen gabadhii markey sbarteen iska heleen markay iska heleenna u gabadhii ku yii waan soo noqon doonaa maadaama hadda markii iskuolkeen horeysa tahay uh, wuxuu joogay hargeysa like uh, around uh, ayear wuu uh, soo noqday gabadhiibuu guursaday uh, aroos buu dhigay gabadhii wuxuu iskala deganaa wuxuu soo qaatay long holliday wuxuu soo qaatay yani shaqadiisa inuu gabadha sifiican u barto adugu sanad iyo bar buu soo qaatay gabadhii bay wada degeen gabadhii markay wadadegeen um, markii uusii baxaya u tira rbaanlyaa urna markaasma ulahayn waxay tagtay gabadha um, kenya ka timi marka hore reer kenyaha kenya ku dhaaltay waxay qabatay oorfanada kenya qabatay oorfanada kenya baa ilmo laga siiyey waxaa lagu yidhi markaad yacni sagaal gablood aad ku tiraahdo ninkayga ayaan uur leeyahay bay ku tiri n ilmihii baa lasoo siiyey markay waxbaysgelisay mariyeysgelisay sawire usoo dirtay walaalana halka u joogay markaas uu shaqeynayay shaqadiisibuu ku noqday ilmihii been bay ka sheegtay mariya isgelisay mise waxbay isgelisay markay sawirada usoo dirayso ama vriacll kula hadlayso waxaa dhacday markay soo dhawaatay sagaalkii bilood ayay kenya qabatay waxay ku tira hargeysa malaha meel marka yao hay-ad bay ushaqeynsa hargeysa joogta oo keyati a wdaday kenyaku noqota enya markay ku noqotay adagu eight anaalf months markay marayso kenya qabatay kenya markay qabatana ilmiilmaay soo qaadatay ilmo yar oo mix ah oo so, inaotinage dhashay oo or, orfanada dhigtay ilmihii baa lasoo siiyey saasay ku kashifantay iyada may ogeyn ilmaha inuu mix yahay ilmihii mix buu ahaa ilmahayaaska dhalay uh, chines iyo so, gabar soomaali ah gabar yar ah waliba

ilmahana laba bilood ubay maqnayd ayada markay soo noqotay faamilkayga badh xagaa jooga aymm ayaa utagtay waxay tiri ilmahan waa ilmo weyn adigana laba bilookliyanaga maqnad adua gu waatilmahan hargeysa caano fiican ma yaalaan kenya caan waxayaal yron ku jiro o caadfytamin badaku jira ilmahasi fiicanbu koraya

Eh, walaalaa la soo hadlay walaalkiibaa lalasoo hadlay habreerebaa lasoo hadlayn waxay ku yihaahdeen eh, rashiido gabadhaada eh, ilmahay wadato waa ilmo weyn ha ahaada imika marku waynaaday ilmihiina maku eka reerkan maeka ilmahay wux eg chines sawiadiibaa so, loosoo diray gabadhii markaa wuxuuhagaajiyay bisihii kusoo gelin lahaa oo blgar smarka wu yii eh, waxaad ogaataa gabadhiibu la soo hadlay wuuu yidi sheekaan maqlay laakin sheekadaas anigawaba gama gelinwaxaa rabaa inaa ogaado e, ilmaha yar marka safaarada etobiala imanayo d n ts baa lasa qaadaa dawaa ilmaha inanaka dhalnay adiga waalaga qaada adigaa waalaga qaadaya maaha mid adigalaggu baarao lal ilmaawa adaabarimdali mi bda gabadhii waxay ogaatay sheekadii inuu ogyahay la baari doono way carartay walaala uu yimi ilmihiibuu arkay wiska aamusay w l wysa cadwabaa cadars soo galay sadex iso mar joogawaa t hayadda saq dirta eyaroo qabatalwa aga tulqabatamel tulah ay qabatay fal bay usoo qaaday falkiibay u keentay cuntadiibay ugu dartay walaalkii habeenkiisaa usoo gashay subaxii markuu waagu baryay wuu sakaraaday komuu galay saddex habeen kadibna uu dhintay alaxmraaiminmarnadib dhintay waa naloo soo sheegay halkanaan wada joognaa reerkal joogaan aydbaala joogabreeraha oo imika habrirta way dhimatay ala markaa nooleyd habriirtay kale cabtiyaal dadkii inta ehelkii intiisii badneyd oo faamilka immediate familyah halkaas joogaan dad familyga intiis kalena halkana joogaan s habriirtay sheekh bay u tagtay sheekhay wuxuu u sheegay in fal loo soo qabtay nin jinarigay u tagtay horta dadka jinariga ilaahay baa ogn wax ogyihiin in kale maxaa laydhahdaa wuxuuii magaalo tuulabay qabatay falbay usoo qabatay islamarkiiba waala fahmay markaa maadaama ilmihii uusan dhalin oo uu ku yiri waxaa lagaa qaadaya d n a test siaa darteed waxasi waad kashifmi doontaa isagana halkaas kugu reebi doona kugu furi doonaa adigana ceebbaa aduunka uga bixi doontaa markaa muhiimadda aniga aan kugu sheegayo sheekadan waxaweeye walaalo adigoo raali iga ah maadaama aad tahay torrrwaalya dada maaragta waxyaabaha runta dhaca ka sheekeeya dadka uga diga waxaan jeclaan lahaa nimanka soomaaliyeed meel kastay joogaan in looga digo naagahan ku dilaya maxaa layidhaahdaa falka ku dilaya ama haday isku jecleysiinayaan ama haday doonaysa inay disho oo iskiisa udisho way buuxaan lamana dilo naagahaas ilaahay xaggiisa ayuunbaa looga goynaya laakiin inta lasoo qabto lama odhanayo qof baa disho barka lama taagaya waayo yaa huba yaa og maadaa arkay baa lagu leyahy markay ninka dilaysa waa maya falkuna waa wax jira nabigeeni maxamed aha calayhi salaatu wa salaam ayaa lagu ayaa la falay ilaahay baana ka badbaadiyey waana wax jira marka walaalo waxaan anigu jeclaan lahaa inaad inamada dhallinyarada ah waliba kuwa wadankii jooga iyo kuwa qurbojoogtada aan waxba garaneyn iska indhala iska socda gabadh aanu garanayn iska jeclaanaya markadambena fal uqabanayso doon ama ku disho amainsku jecleysiiso hodho waalanayo in looga digo inamada soomaalida inkastoo xitaa hadii loo digana e gabadha haduu jeclaaday muxuu ka qaban karaa waa inuu aamino r nomra markaa walaalo intaas doona ku sheego an kuusoo koobay sheekada a boogaqoro inaala ad ilado aan ku daabaco wadankii ina ala nex year ad lado dinala haduu ilaaha aqbalo alaha awoodda weyn haduu aqbalo wadankiibaan ku noqonaya marka halkan imia ku qoraa imika haaf baan maraya waan qoray haaf badan adiga in yaru baan kaaga soo qaaday siday isku barteen waxaamaan ku sheegin wuxuu qaban jiray w a storigiis oo dhan baan wadaa marka arab buug ka qoro buuggaasna ma iibin doono waxaan doonayaa inaan dadka aan uga dhigo dcatin dadku ina ka ogaadaan yani cudurka weyne dilaaga ah ee falka layidhaahdo inay ka digtoonaadaan oo qof aanay garanaynin aanay iskaga dhicin qofka bartaan soo wareystaan qofkan muxuu yahay muxuu qaban jiray muxuu e, muxuu yacni samayn karaa maxaad malayneysaa inuu samayn doono yacni qof walba background buu leeyahay qof walba dadbuu ka dhashay qof walba daris buu leeyahay waa lagu sheegayaa qofkan wuxuu yahay markaa qorbo joogtada aada bay taasoo kale ugu dhacdaa waddankii dadka joogana way ku dhacdaa marka walaalo e, intaasaan doonayna kuu sheego waad mahadsan tahay saad e, e, i maxaalarahda iiga aqbashay ee whatsappka buuggana waxan raba inaan qoro oon iskuulaadka geeyo aan k ku bixiyo maxaa la idhahdaa markaan daabaco waxaan doonaya inaan ku bixiyo free si ay maaragtay dhalinyaradu aqhristaan waxaan rabaa inaan geeyo librariada waxaan rabaa inaan geeyo jaamacadaha waxaan rabaa inaan geeyo high skhoolada miral ischoolka si ay uga faa'iideystaan ooy u ogaadaan falkani wax jira inuu yahay oo looga digtoonaado

maxaa loo maxkamadeyn waayey maxaa loo raadin waayey intayse ku dambeysaa su-aashaas uu qeybta dhexe ee sheekada gabadhan ay kaga soo tagtay ayay hadda nala wadaagaysaarwnkuooheeadhaafayfnagabahiwaudacaa falkii u qabatay mudo dheer kadib abtoansano kadib gabhbaudacay hadaad aaminto ilaahay wuu kaaga goynayaa wixii wax kugu sameeyey ilaahay baan ku daynay maan dacweynin n yanii mar baan dacweyney habaryadahay baa mar dacweyey anaguna waan dacweynay laakiin dacwaddii waxba lagama qabanin laaluush bay buxisay ilmaha yar baan rabnay innaloo cadeeyo inuu ilmaha yagi aniga d n a tx la iga qaado maadaama walaashiis ahay adugu laaluushi waxaasay bixisay wadankiina maan deganeyno d hadaan wadanka sii deganaan lahayn yani muddoba hanagu qaadato aa laga qaadi lahaa ilmaha oo dhin aa laga qaadi laa laakin muddo yarbaan joognay waan soo noqonay marka gabadhii finali maalin dhaweyd baalaisheegay nolooseega reerka noloo sheegay muddo imika dhowr sano ah adgu saddex sana mise afar sanaba edis baa <coughs> ku dhacay gabadhii finaly Um, dad waxay leeyihiin nin uh, madow ah oo kenyaati ah oo hay-adda ugu uh, uh, sareeya saaxiibla ahayd baa ku yay uh, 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 ka qaaday dad waxay leeyihiin ma ogi meeshay uh, uh, ka qaaday lakin ninkaa saaxiibbay la ahayd kadib walaalkii markii uu dhintayna nin kale guursatay ninkii hadana way kala tegeen hadana nin kale guursatay hadana ninki way kala tegeen markan dambe idis bay qaaday

anaafahmay dadka qaaa waa siir gabadhan waay samaysay si cuniga marata marki buuqa u yimid a ari udugt ninkanaab ka dhig maska aaan nin mar warkawark yel kadhig waysiirayiya nseg marki ay siirtay maaa dhacay siirkii wayaa la siiyniki waa u dulqaadan waay wa kugeeriyod waaee wil yaaadiy

gabadhan dhibaatada geysatay iyo wiilkana dad aada kala fog maahan waa isku reer magaalo ay waa s somalila abdoodaa laakiin dhibaatadan dhacday waaan ka baranaynaa qiyaamada marka horeeta iyo sirta lamaanyaasha dhedooda ah halisaha ka yimaado labo maaanka barankrn waaan ka baran karnaa kalsooni inaysan jirin oo loo baahan yahay qofka adiga biniaadanka ah ee aa waxla wadaagaysid inaad barato ilana ngu adiqo fian taasnawaan ka barankarnaa

somllis bdaidwan dareenay r rbyi waaa jela ga so daagto gmailkena aynu qisooyin ku arrino a gmail com qisooyinka qaarna halkan aysoo frsaabta qaar waad ku mahadsantahay daawashadaada mar kale iyo mar kale muuqaalkan qabo sheergarey meelo fog fog foggaarsii intaan dib kulmaynob